waydiinayno kuwooda ugu door ka roona waxaa kamida madaxa xafiiska maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in la xalin doono cabashada shacabka ee dhanka adeeg bixinta hay'adda adeega lacagaha yaryar ee loo yaqaan microfinance-ka madaxdi ururka gimbo sabad ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa maxkamad ku taala dalka Masarna waxay xukun dil ah ku riday 75 qof oo lagu eedeeyay kacdoonkii ka dhacay dalkaasi Masar qodobadaas iyo qodobo kale oo faafsan ayaan u daawadayaal xalinta binteena wareed idin ku hayna aniga waa Cabdi Raasaaq Daaja ahna haduu eebe idmo waan idin la socodsiin doonaa waagaag daawadayaal markale isku soo noqod waxan oo wanaagsan haatan ku soo dhawaada qodobadii warka oo faafsan madaxa xafiiska maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in la xalin doono cabashada shacabka ee dhanka adeeg bixinta hay'adda adeega lacagaha yaryar ee loo yaqaan microfinance-ka sida warbixin moortaasi ku saabsan uu inoogu hayo wariye maxamed umar ceelaabe maalmoon baa laga joogaa kadib markii shacabka deegaanka ay cabashooyin badan ka muujiyeen adeeg bixin la'aanta ku timid adeega halow kaashta isla markaana ay cabashooyin badan ka muujiyeen shacabka deegaanka haddaba xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida oo ka duulaysa baahida uu qabaan shacabku in jawaab degdeg ah laga siiyo arrimahaasi ayaa waxaa gudaha xafiiska hay'adda adeega lacagaha yaryar ee microfinance-ka warbaahinta wareysi ama warbixin ku siiyay ku saabsan dhibaatooyinka iyo qulqulatooyinka ku yimid adeeg la'aanta hay'adda adeega lacagaha yaryar madaxa xafiiska maamulka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Xasan Maxamed Xuseen isagoona sheegay in dhibaatooyinkii guud ee ka dhacay deegaanka bishaan soo dhaafnay ay saameyn badan u geysteen adeegga bixin jirtay hay'adda adeega lacagaha yaryar isagoona carabaabay in su'aalo badan oo ka soo yeeraya shacabka cidda iska leh hay'adda adeega lacagaha yaryar soo ka jawaabaya ayaa sheegay in hay'adda adeega lacagaha yaryar ay ku boobeen dowladda iyo ganacsato u dhalatay deegaanka iyo sidoo kale hay'adda deegaanka laga aasaasay isla mar ahaantaana 153 ay lacagtan iska leedahay dowladdu halka 147 ay leedahay ganacsatada iyo hay'adda NGO-ga ee deegaanka laga aasaasay maanta waxaan soo booqday xafiiska microfinance institution ee deegaanka Soomaalida ama xafiiska hay'adda adeega lacagaha yaryar ee deegaanka Soomaalida sababta aan u soo booqdayna waxa weeyaan inaan ogaano dadkani cabashada ay cabanayaan ama shacabku cabashada ay soo gudbinayaan iyo sayx wax uga jiraan marka koobaad waxaan rabaa inaan ka hadlo lahaanshaha hay'addan ama cidda iska leh briyan dambe waxaa jira oo suuqa ku jira war kutulikuteena oo la leeyahay systemkii hore ama madaxweynihii hore ayaa iska leh microfinance institution oo lahaan jiray saa darteedna hadduu meeshii ka baxay lacagtii meesha taalay iyo waxay dad amaahisay cidna cid kama xigtay nin waliba wuxuu gacanta ku hayaa iska qaato kutulikuteen noocaas ayaa jirta oo dadka qaarkii ay aamineen marka xaqiiqada jirta waxa weeyaan saddex qaybood bay u qaybsanayd saddexda qaybood qayb waxa iska leh ama sheerarka ugu badan waxa iska leh dowladda sheerarka ku soo xigana waxa iska leh ganacsato deegaanka u dhalatay oo raggii ugu akhlaaqda fiicnaa ah ee markaa u dadaalayay bulshada sida ay bulshadu uga faa'iideysan lahayd adeega microfinance institution qaybta saddexaadna waxaa iska leh hay'ad baa iska leh deegaanka laga aasaasay oo muddo ka shaqeynaysa oo adeegyo fara badan ka qabatay baa iyadu lafteedu iska leh sheerka saddexaad marka waxay u qaybsan tahay 53 dowladda iska leh dowladduna haddii uu system tago ama nidaam tago ama madaxweyne tago mid kalena yimaado dowladdu isma bedelaysa ee qofka meesha booska jooga ama kursiga jooga ayaa isbedelaya waxa iska lehina waxa weeyaan hantida asal iska lehina waa shacab weynaha deegaanka Soomaalida weeyaan madaxa xafiiska maamulka dowladda deegaanka Soomaalida
مدن حسن محمد حسين وهذا الجيزة سيوتا أي شيء سواه كاني أدقلان تنا كتمي ده هيدا ذيك العجها يرجع أي مسؤولكو وعرب كقائد كي ومدوكو بعد إن هيدا ذيك العجها يرجع العجها يدك أماي سي نظام كشرع جاي كو أماي سي جاريان سقال بقوله مليون سلمر كانا العج تاسي أي جاري حلي جل سوعلين لها وقذب كل بعد والعج ديجان كلها أول سي تدو جدوم بدن لجوتي تاسو جارسا لح بقولي كنت المليون سلمر كانا ود الشرع يا أنا لجوسي نن وحقي فاينانشال كرايس أيا كودعي فاينانشال كرايس با كودعي فاينانشال كرايس كودعي نوحو كجيمي مركي سيستم كو يسبدلي مدحويني ورميشا وكبحي إن استوشندي بدن كودي وحي النقدين برالايس أربعين نقدين شقدو دي ويودة تشوتيين بد كينا وحي النقدين دد كفي كيرايا إن إساقو بإسكالها مايكرو فاينانس إن استوشن نوالي من العكتي بعشدي بروح لنا العقاها اللي عشدي وحي أقيب سيهن لابا قيبوض إعداد ككم مقاني لابا قيب قيب تهروح ويواقيب أي مايكرو فاينانس إن استوشن أما هاي أدو أي كوب بحصي normal process كي أما وضدي سحظة هيدا يدو أي قادي جرتي أي أديجيرة كوب بحنيسي أما يكوب بحنيسي ديمة قارة يكوب بحسي باكرة العك تاسنا واحد دنت هاي سجال بقول إيه لحدن مليون بعد دنت هاي العك تاس سجال بقول إيه لحدن كم مليونة أي بلشدة ديجان كصومالي أما هذا كوسيسي العك تاس وين مقنتا إلى حدا إلى حدا وين مقنتا هاي العك تا مركز إم كبضن oo in badan oo iyada kamida baa waxay gaadhey waqtigii lagu soo celin lahaa dadkii lagu lahaa deynkaasina ma ina soo celinin qaybta labaad waa lacag ay deegaanku lahaa oo maaliyadda laga soo xawilay loona soo xawilay xafiiska adeega lacagaha yaryar ee hadda aynu fadhino markii loo soo xawilay ujeeddadu waxay ahayd dad gooni ah in looga faa'iideeyo waxaa lacag taas waxay dhantahay 600 iyo 100 milyan qiyaas ahaan intaas ay dhantahay waxaan leenahay maadaama oo labada lacag ay uba maqan yihiin oo sida u maqan yihiin waxa ku dhacay marka hay'addii inay lacag deposit ama cash oo u yaal account-yadeeda ay weydo ugu dambeyn masuulka hadalkiisa si wata ayaa fariin u faray in dhamaan lacagahan ka maqan hay'adda adeega lacagaha yaryar iyo cid ay ku maqan yihiin ba inay muddo shan cisha ama toddobaad ah ay ku soo celiyaan maadaama bulshada kaysiga dhigatay ay u baahiyeen in helaan adeegii lacagta hasan maahantaana talaabada ku xigta ay noqon doonto mid feelashaasi loo gudbiyo hay'adaha sharciga si ay talaabo ugu qaadaan dadkaasi haleena ay dadka looga faa'iideeyay process ay ku qaateen sharci ma haysan hore u sheegayba madam una sharci ahayn baraska ku qaateeni iyaga laftooda waxaan leenahay iskaga soo celiya lacagtii aad qaadateen oo dhameystiran muddo 5 maalmood ah wa in lacagta la soo celiya account-nadii lagu soo shubo dawladda ama hay'adda lagu soo shubo si ay hay'addu u dhaqdhaqaaqdo oo deymaha iyada lagu leeyahay ama deposit-ka la dhigtay ay u bixin karto hadda qolyahaasi ku keeni waayaan sida oo kale faylashooda iyo nidaamkooda waxa loo gudbini hay'adaha sharciiga loo gudbini waxana hawsha tawali doona oo qaadan doona ciidamada booliska iyo amniga deegaanka ayaa loo gudbin doona ugu dambeyn masuulka wadalkiisa si wata ayaa fariin u faray bulshada qaybeeda kala duwan isla markaana sheegay in bulshadu ay fahan dheeraad ah u yeeshaan in lacagta ugu jirta halokaashta ama kaysiga hay'adda adeega lacagaha yaryar ay shacabku leeyin lacagtoodii maadaama hay'adda adeega lacagaha yaryar ay hoos tagto bankiga qaranka isla markaana si walbeyn noqoto ay shacabku lacagtoodii leeyihiin ayna heli doonaan maareeyaha guud ee wakaaladda dakhliga dawladda deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyay talaabooyinka cusub ee ay qaadi doonto wakaaladdu warbixinno moortaasi ku saabsan aynu u talawno maareeyaha guud ee wakaaladda dakhliga ee dawladda deegaanka Soomaalida mudan Cabdullaahi Cabdi Aadan oo xafiiskiisa ugu warramayay saxaafadda deegaanka ayaa ka warbixiyay qorshayaasha iyo talaabooyinka cusub ee uu qaadi doono isagoona sheegay in ay bilaabeen daraasad ku saabsan wakaaladda dakhliga maadaama uu dakhligu yahay halbowlaha dawladnimo iyo kobaca isbeddelka dhaqan dhaqaale ee deegaanka xafiiska dakhligu waa halbowlaha dawladnimadeena waxay addi loogu talagalay in ay soo aruriso ama wa ay keento dhaqaalihii lagu fulin lahaa adeegyadan iyo horumarka aynu doonayno inaynu ka fulino haddii aysan jirin dhaqaale lagu fuliyo horumarkaas aynu qorsheynay dee horumar ma fulayo xafiisku marka waa halbowlaha in aynu gaadhno ujeedooyinkaas laga leeyahay dhanka horumarka
sikastaba ahaatee xafiisku wuxuu ahaa xafiis burbursan oo runtii dhanka nidaamka iyo maamulka iyo xafiisnimadaba aan ka dhisnayn. Wuxuu ahaa xafiiska wakaaladdu waxay ahayd meelaha inta badan dhibaatooyinka shacabka laga gaadhsiiyo iyadoo ay jiri jireen nidaamkan cusub ka hor, yacnaa si danaysi ah oo aan hantidii ummadda la ilaalin jirin oo lagu danaysanayo khayraadkii ama dakhligii lasoo aruuriyey, waxayna ahaayeen meelaha runtii dhibaatooyin badan laga gaadhsiiyey shacabka oo hantidooda lagu boobay, iyadoo arkayso mararka qaarkood in canshuurta laga qaadahayo ama nidaamka loo qaadayo uu ahaa mid baalbarsan, mid aan ku waafaqsanayn sharciga iyo nidaamka dakhli qaadista ama dakhli aruurinta. Wuxuu ahaa mid inta badan ku salaysan dakhliyada marka la aruurinayo laablakac iyo qasab. Waad arkayso dakhliga la qaadayo in uusan ahayn mid saxa, haddii la qaadana uusan ahaan jirin mid loo soo xareeyo dowladda oo ay shakhsiyaadku danaystaan. Taas runtii waxay curyaamisay dhaqaalihii deegaanka, waxay dhibaato badan gaadhsiisay ganacsatadii deegaanka, waxay dhibaato badan gaadhsiisay bulshadeennii, gaar ahaan bulshada danyarta ah ee ganacsatada yar haystay, oo ahayd halkii danahooda laga shaqeyn lahaa in laga shaqeeyo in iyagii la burburiyo oo dhibaatooyin la gaadhsiiyo. Sidoo kalena waxa uu maareeyuhu tilmaamay in rabshadihii ka dhacay 4 Agoosto goobo ka mid a deegaanka ay dhalisay inay lumaan kala dambayntii iyo nidaamkii qaadista canshuurta, taasi oo keentay in dakhliga deegaanku hoos u dhaco. Bishii Hamle 28-deedii ama Agoosto 4-teedii dhacdadii dhacday ee aan ku sifayn karo arrin runtii naxdinteeda leh oo aan qof bini aadama uusan ku xisaabtamayn niqaabka wax u dhacaan, inay keentay inuu nidaamkii burburo isla markaana ay hantiyo badan la boobo ama dhibaato la gaarsiiyo oo ganacsi ah. Taas waxay keentay in dakhligii oo hoos u dhaco, oo lihii dakhligu ay runtii ay hoos u dhacaan oo aan lasoo aruurinin. Waxaa kaloo keentay in maamuladii dib u cabashada degmooyinka jiray ay kasoo laabtaan, isla markaana uu meesha yimaado vacuum ama goldoleele maamul xaggiisa ah. Taas waxay dhalisay in canshuuraadkii la aruurinhayay dakhligii aan sida loo baahnaa loo aruurinin. Arintaas dhacdada ah kadib oo keentay burbur dowli ah, bikow markaan leenahay nidaamkii baa burburay. Nidaamku wuxuu ku dhisnaa hal shaksibaa madaxweyne ahaa, isagaa maxkamad ahaa, isagaa boolis ahaa, isagaa maamul ahaa. Shaksigii markuu meesha ka baxay, waxaa dhacday cid markaas hawshii wadda inaysan jirin. Dadkii joogayna maadaama awalba aysan awood lahayn oo ahaayeen dad adeegayaala in oo markaana inta badanba ku tegay dib u curasho ay ka soo baxeen goobihii, isla markaana ay timaaday in ay halkii uu ka dhacaan goldoleelo noocaas oo kale ah. Taas waxay keentay in dakhligii sidii loo baahnaa loo aruurinin. Maareeyaha uu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in qof waliba oo muwaadinihi ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta dakhliga deegaanka, isla markaasina ay tahay in dakhliga la ururiyo lagu shubo goobihii loogu talagalay. Waxa uuna maareeyuhu ka codsaday canshuur bixiyayaasha iyo shaqaalaha canshuurta qaadayaba inay ilaaliyaan sarreynta sharciga haddii ay dhici weydana la samayn doono isla xisaabtan dhab ah ciddii wax musuq ah lagu qabtana sharciga la marin doono. Haddaba waxaa loo baahan yahay dakhli markaan leenahay waa hanti shacab, waa innaga hantideenna, waa miisaaniyadeenna, meeshii aan ka helaynay si aan horumarka u gaadhno. Isla marka waxaa loo baahan yahay qof walba mas-uuliyad baa ka saaran in dakhliga uu ilaaliyo, in dakhliga la aruurinhayo ay khasnida dowladda galaan la xareeyo, dokumenti saxana lagu qabto, caddeymaha rasmi ana laga hayo. Waxaan u sheegaynaa cid walba oo isku dayda in ay ka faa'iidaysato arrintaas in lala xisaabtami doono, isla markaana sharciga lala tigsan doono, baadhisna lagu samayn doono. Haddaba waxaa loo baahan yahay dhammaan xubnaha shaqaalaha iyo dakhli aruuryaasha iyo maamulada goobahaas ku hadhay iyo waxgaradka odayaasha ururada bulshada sida haweenka, dhallinyarada, in arrintaas runtii ay ka qayb qaataan in la ilaaliyo hantida ummadda, in dakhligaas la aruuriyo, in si saxa loo aruuriyo, isla markaana lagu xareeyo
يعني بنجيا ذا خصي ما لها لو تلاقى لي إن إن الوحرية بنجيا ذا مركز بنج أكونتسكا لو عيمي إن تاسمر كان لنا هاي هدينا نجي إلى شنين هنتدينا هدينا سيسحوا أروسن وحا دعدون تا إن إن نهيلين ميسانيات أن كفلين إنه شقوين كم يمكن ويا لا هدي دعوة إذا كنتي حنقون دون تا والسلاح حساب تمي نظام الدولة هواجرة waach maamulkii meelaha qaar kood waa ka maqan yihiin laakiin si dhaqsa ayaa loo dhisi doonaa ay xafiisada qusaysay sida dakhliga isla markaas la xisaabtan baa iman doona marka waxaan ugu digaynaa cid walba oo hawshaas qayb ka ah inay ka feejignaato dakhligaana si sax loo aruriyo lana ilaaliyo akoontiga loo baahdan loo baahnaan la galiyo waxa kale oo sheegayna shirkadaha gaar ahaan shirkadaha ama adeeg bixiyasha sida hoteelada ganacsatada in iyaga naftirkooda loo baahan yahay in dakhliga loo baahnaa ay sidii loogu baahnaa u bixiyaan isla markaana isticmaalaan nidaamkii loogu talagalay ee ahaa mashiinkan VAT-ka lagu diiwaan geliyo wad arkaysaa meelaha qaarkood in ay dhacday in ay arintan ka faa'iideysanayaan waxaan u sheegaynaa in wakaaladu ay sameyn doonto dabagal iyo baaris rasmi ah cidii lagu helo in aysan si sax ah u aruurinin amaba u xareynin ama maysan u qabanin u dokumenti gareynin dakhligaas in sharciga lala tiigsan doono ugu dambeynna waxa uu maareeyuhu sheegay inay jiraan dhibaatooyin ka jira gudaha wakaaladda dakhliga oo u baahan in la saxo waxa uuna sheegay inay wadaan qorshayaal dhab ah oo ay ugu kuurgalayaan xaaladda dakhli ee deegaanka balse inta ka horeysa looga baahan yahay bulshadu inay ilaashadaan hantidooda dhibaatooyin badan baa jira oo dhanka wakaaladda ka jira naftirkeeda si xitaan rasmi aan sameyn doonaa oo ah dhanka nidaamka dakhli aruurinta waxaan daraasad ku sameyn doonaa sharciyada dakhli aruurinta iyo nidaamyada jira oo iswaafajin doono xaaladda aan ku jirro iyo sharciyada markaas jira waxaan ku dadaali doonaa in dakhliga la soo aruuriyo la ilaaliyo amaanadaas si sax ah loo soo aruuriyo loona ilaaliyo loo xareeyo aysan dhicin in si khaldan ama si sifo aan sharci ahayn loo isticmaalo waxaan markaa codsanaynaa cid walba iyo dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanka inay qayb ka noqdaan inay ilaaliyaan hantida ummadda inay kaalintooda qaataan inay nagu taageeraan wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka soomaalida ayaa kulan la yeeshay waaxaha kala duwan ee xafiiska sida uu noogu waramayo wariye maxamed cabdi garbo wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad deegaanka soomaalida ayaa sheegay in ay dib u eegis sixitaano ku sameynayaan qaar ka mid ah qorshe hawleed miisaaniyadkan 2011-ka ee xafiisyada heer deegaan wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad deegaanka soomaalida mudane mubashir dubada oo hadalkaasi ka sheegay kulan ay ku soo bandhigayeen waxqabadyada kala duwan ee geed socodyada ka howlgala xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad deegaanka soomaalida ayaa sheegay si loo dardargeliyo waxqabadyada xafiiskaasi islamarkaasna loo saxo dhinacyada jilicsan iyadoo laga duulayo habraaca shuruucaha maaliyadeed ujeedada iyo hadafka aan u kulmaynaana waxa weeyaan waaxihii iyo laamihii uu xafiisku ka koobnaa in ay soo bandhigaan waajibaadkooda shaqo gadaloolooyinka jira iyo hadafka siyaasadeed iyo horumarineed ay maaragtay kaalinta ay ku leeyihiin halbeegyada waaweyn ee horumarka deegaanka lagu cabbiro iyo wixii naga qaldan inaan saxno waaxihii xafiiskao dhan baa meesha jooga shalay waxa aan galnay waaxda qorsheynta miisaaniyadda iyo qorsheynta waxaan isla qaadanay saddex qodob oo waaweyn buu ahaa in maaragtay ay dib u eegid lagu sameeyo qorshihii horumarka ee deegaanka ama GTB-ga loo yaqaanay laga bilaabo qorshahaantiisa ilaa qiimeyntiisa halbeegyadii waaweynee ee horumarka lagu cabbiray maxaa la gaadhay iyo maxaan la gaarin oo dib loogu noqdo dokumentiga hadda ka hor la diyaariyey waxaa kaloon isla qaadanay in gadaloolooyin fara badan ay ka jiraan hanaankii iyo hab raacii miisaaniyadda ee sanadka 2011-ka miisaaniyaddii la diyaariyey in qaabkii loo diyaariyey aanu qaab sharciyadda waafaqsan ahayn dhibaatooyin fara badanna ay jireen buuggii miisaaniyadda markaan dib u eegnay ee aan u fiirinayna in ay gadaloolooyin fara badan ka jiraan
taamarka waxaan isla aragnay inaa dib waaxda ay ugu noqoto oo ay dib u soo qiimeyso oo ay waxa weeyaan ka dibna xafiisyadii heer deegaan aan u bandhigno oo aan kabinetka deegaanka aan u bandhigno kadib markaan saa ugu bandhigno dib u eegid ama dib u habeyn lagu sameeyo miisaaniyadda 2011ka kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mubashir Dibbad Raag ayaa waxa ka mid ahaa waxa laga dhageystay warbixinta wax qabadyadoodii geedi socodka iibka iyo maamulka hantida dowladda ee xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida kulankan ayaa inta walkaas ka socday waxa lagu soo bandhigay su'aalo jawaabo iyo talabixinno la xiriira habka iyo qaabka ugu habboon ee lagu tayeynayo adeeg bixinta xafiiska iyadoo la hirgelinayo habraacyada nidaamyada shuruuc maaliyadeed kulankan oo muddo 3 maalmood ka socday madasha shirarka ee xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha heer deegaan waxaa la filayaa inay ka soo bixi doonaan talaabooyin lagu sixi doono dhalinyarada iyo dhinacyada jilicsan isla markaasna lagu sii laba jibaari doono dhinacyada adag ee xafiiska si loo hirgeliyo hadafka iyo himilooyinka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa olole nadaafadeed oo ballaaran ka fuliyay gudaha magaalada sida warbixin murtaasi ku saabsan uu inoogu hayo wariye Cabdi Iid Muhammad waxa saakay isugu soo baxay gudaha magaalada Jigjiga bulshada qaybiheeda kala duwan oo ka kala socday xaafadaha magaalada Jigjiga waxayna olole nadaafadeed oo ballaaran ka bilaabeen sidadka halbowlaha ee magaalada dhaxmara ololahan oo ujeedadiisu ahayd sidii gudaha magaalada looga nadiifin lahaa qashinka qalalan ayaa waxa ololaha nadaafadeed isku soo dubaraday xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha iyo maamulka magaalada Jigjiga waxaana ololahan in nadaafadeed ee laga fulinayay gudaha magaalada Jigjiga horkacayay wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha mudane Cabdifataax Shabiixi iyo maayarka maamulka magaalada Jigjiga mudane Garaad Cumar Garaadool mas'uuliyiintan oo si ku dayashan mudan la shaqeynayay bulshada ka shaqeynaysay nadaafadan ayaa waxay si qoto dheer uga hadleen muhiimadda ay leedahay nadaafadu iyo inay muhiim tahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo nadaafadda magaalada waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan joogo anagoo hawl wanaagsan hayna waxaan u mahadcelinayaa dadka danahoodii iyo hawlahoodii kasoo tagay si mutadawacnimo ah u yimid halkan dadkaas oo dumar u badan Jigjiga waa caasimadda magaalada anigu haddaan wasiir u ahay deegaanka oo dhan Jigjiga waa madaxii deegaanka waa muraayadii marka Jigjiga haday qurux badnaato inta kalena way qurux badnaani inaynu sidaa ku hawlgalo hadda mar dhaweyd halka markaa maray dhigteed waxa ku soo duwan Allah oo wasiilkiiba xaqiisite wasiirku dadku ka mid yahay midda kale inagu dad muslim nahay Rasuulka sallallahu alayhi wasallam hormad buu ahaan jiray asxaabtiisa maalinkii asxaabtu ay waxooga amarkiisa ay qaadan waayeen waakii madaxa xiirtay markaasay iyaguna ku daydeen marka horta waa in leading by example inaan dadka tusaale u noqono aynu anagu shaqada bilowno marka ay nagu daydaan baan doonaynaa midda kale in Allah la yughayiru ma biqawmin xataa yughayiru ma bianfusihim dadku waxaa loo baahan yahay yacni sida aad markaa toostaan u cadayataan aad u labisataan aad u umbaynitana shaqa inoo taala tahay waxaan ka codsanayaa dadweynaha Jigjiga dadka shacabka ah ganacsatada hay-adaha dhammaan inayna cid kale sugin wax yar ilaa wax weyn inay iyagu bilaabaan hadda waxaa la ii sheegayay ninku dayasho mudan haddii aan awood u helana ninkaas abaalmarin gaar ah siin doonaa maanta ay ugu horeysay oo magaalada caanka ah halkan xafiiskan inuu ka shaqeeyaan u malaynayaa ama uu ka shaqeyn jiray haddu roob ku da'ay caruurtiisiba xataa ku dayatay sida hadda wiilka yar u lahaa baaniga ii dhib xaaqinka caruurtiisiba xataa ku dayatay oo marka qofku inuu wax sameeyo dadka kalena way ku dayanayaan wixii wanaagsan waa maalinkii ugu horreeyay oona bilaabeyno nadaafadda aanu ka shaqeynayno taasoo nagu talagalnay labada bilood ee soo socda sabti walba oo sabtidan ugu horeyso inaanu la dagaalanno nadaafad darrada magaalada ka jirta waa dhibaatada ugu weyn ee haysata waxyaabo badan ka iman karaan sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda degan magaalada Jigjiga 20 ka qabale inay ku dadaalaan nadaafadda walaalayaal kuwiina ganacsiga leh meheradihiina hortooda qashinka yaalo dhan ka ururiya hadda laga bilaabo waxaan biloobi doonaa ummadda wada qashinka inay suuqa ku daadiso in tallaabooyin laga qaado dhanka kale bulshadii ka qayb qaadanaysay ololaha nadaafadeed ayaa noo sheegay inay sii xoojin doonaan ka shaqaynta nadaafadda magaalada waxaan u soo baxnay
inaan nadaafada magaalada maanta sidii la yaqaan ka dhigno waad arkaysan baan u maleyn markii ugu horeysay meesha maraynaysa weekayd iyo hadda saweegtahay iyo gaariga iyo shacabka socda meesha maanta waxaan oran karnaa waa alxamdulillaah rabbil caalamiin waa bariyay oo nadaafadeed oo bilic leh runtii maanta aloola ballaaran oo 20 qabale bulshada iyo shaqaalihii dawladda laga midaysan yahay taasoo lagu soo celinayo bilicdii magaalada Dr. Ibrahim Aadan Duulal oo muddo xaalad siyaasadeed uga maqnaa deegaankiisa ayaa dib ugu soo laabtay deegaanka sida warbixinta murtaasi ku saabsan uu inoogu hayo wariye Maxamed Maxamuud indhacade Dr. Ibrahim Aadan Duulal xalxali oo ah aqoonyahan siyaasi rug cadaadi ah una dhashay deegaanka Soomaalida ee kana soo qabtay xilal kala duwan dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo muddooyinkii dambe masaafur iskaga maqnaa deegaankiisa dadkiisa iyo waliba xuquuqihii dhalasho ee uu ku lahaa dhulkiisa kuna noola dawladda andariska nahay ee Somaliland sida uu sheegayna si fiican lagu soo dhaweeyay muddooyinkii uu ku noolaa deegaankaasi Somaliland ayaa waxa uu hadaba maanta dib ugu soo laabtay deegaankiisa isagoona si ballaaran oo heer sare ah lagu soo dhaweeyay magaalada xadka ah ee maamulka magaalada Wajale halkaasii oo ay ku soo dhaweeyeen mas'uuliyiin uqaal dhalinyaro iyo waliba hooyooyin ayaa markuu xadka sidaasi u soo talaabay isagoo qiraysan u waramay TV-ga caalamiga ah SRTV waxa uu sheegay in ay soo dhaweynta maanta ay jawaabtahay sawirro farxadeedna ay tusayaan ayna qiiro gelinayaan isagoo waliba hadalkiisa si watana waxa uu intaasi ku daray inuu ku faraxsan yahay dib ugu soo laabashada deegaankiisa maanta waxa farxad yahay inaan ku soo laabto ciid hooyo oo aan muddo ka yar maqnaa dhinaca kalena waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada faraha badan ee ka timid magaalada Jigjiga naga hortimid magaalada Wajale xuduudka u dhaxeeya Soomaaliland iyo deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay dhamaantii waad mahadsan tihiin kulli qiimad joogtaan xaliyadayadii baad tihiin mas-uuliyiinteedii baad tihiin sharaftayadii baad tihiin magacayagii baad tihiin haddaan anaguna idinku soo biiray haddaa tala noo sii hayseen tii odayaashana waanu idinla iman doonaa insha allahu tii odaynimadana waanu idinku soo biirinaynaa dhinaca kale waxaan u mahadnaqayaa oo halkan salaan uga dirayaa jamhuuriyadda Soomaaliland dowladdeeda iyo shacabkeedaba muddadii dheereedan xaggaa jiray oon heer sare oo brotokool fiicana ku joogay waanan rajaynayaa halkana inaan keenay isugu wada nimaadno sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaasi sida sharafta la ugu soo dhaweeyey rugcadaaga caanka ah ee Dr. Duulal iyagoo sheegay inay si kal iyo laaba ugu soo dhaweynayaan deegaankiisa isagoo nabad qaba xorna ah oo ay maanta deegaanka Soomaalida ka jirta dowlad ku dhaqmaysan nidaam dimuqraadi ah oo xorriyad ballaaran siinaya qof kasta oo muwaadin ah oo deegaankan u dhashay deegaankana laga hirgeliyey dowlad nabadeed oo dimuqraadi ah siyaasi rugcadaa ah dalkan iyo deegaankan xiliyo fara badan wadooyin fara badan taariikho fara badan u joogay maantana waxaan jeclaan lahaa in inputka uu nasiiyo doktorku Dr. Duulal xalxaali in ay wax badan ka tari doonto dib u dhiska iyo wanaaga iyo waxtarka laga wada deegaanka Soomaalida waxaanan ugu boorinayaa in inta lamidka ah ee cilmi iyo aqli nagala maqan inay deegaanka iyaga yimaadaan inta kale ay maqanna in nagu soo biiraan inta joogtana iyagoo dadaalkoodii sii wada inay halkii ka sii aanba qaadaan nabadan iyo xasiloonidan aan ku taameynay iminka waxaanu soo dhaweynaynaa Dr. Duulal Aadan xalxaali waxa weeye hadda ka hor habeen baa laga masaafuriyay sidoo isagoo Soomaaliland u dhashay yaa habeen laga masaafuriyo inta xuduudda Wajale la geeyay lagaga soo noqday Soomaaliland way soo dhaweysay horta waa Ilaahay mahadin isbeddelka yimid buu noogu yimid isbeddelka maanta dhacay ayuu noogu yimid harcad baa laga aanba bixiyay dagaankiisi waxa loo aanba bixiyay dagaanuna ku dhalan alxamdulillaah Soomaaliland way soo dhaweysay laakiin waxa maanta farxad annaga noo ah aqoonyahanka iyagii hadka cad laga masaafuriyay degaankiisa kol hadduu noogu soo noqday hadh cad waa Ilaahay mahadi waxa weeye waxaan ku boodaarinayaa kuwa kale ee degaankooda ka maqan degaankii waa nabad waxaan leenahay degaankiini aqli iyo cilmi iyo oraahba uu idinka baahan yahay ku soo noqdo Dr. Duulal ayaa soo dhaweyn kadib u soo aanbabaxay xagga iyo magaalada caasimadda ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga haddaba siyaasigan caanka ayaa waxa uu muddooyinkii dambe aad uga hadlayay siyaasadda geeska Afrika iyo weliba siyaasadda deegaanka Soomaalida isagoo TV-yada afka Soomaaliga ku baxa ee laga leeyahay dowladda aan jaarka nahay ee Somaliland qayb ka mid ah wareysiyadaas siinayay
ولدا وضيال هل كان دجال سعوتاني وTV قديم عن كصومال دا ASR TV استوديوها حرام في صدحة مجالدا تشجع مدح لي أورك جنبوت سبض أياس ديران لوجو سودا ويجي جرون كديار ضحى مجالدا أديس أبابا سدوا نجو ورم يه إبراهيم عبد موسى دوانا يه هيد مركي هيد دولة فدرة الكل يسكارج حسدا كسرت أورا دورة وهذا كهر كتر اللي يسكاس يارجج حسدا أورا داس اللي يسكارج حسدا لقى صارين وحكم ذها جنبوت سبات هذا بأورك جنبوت سبات وشاعي إن وضلك إيمان دونا أيام مدح دي سيديرن لوجو صدوي جرون كديار ذه مجال ذات سابو وحنا صدوي أنت مدح داسي سحب سامي وقع قات مسؤولين هير فدرة لا يه وليبا بلشوي أنت كورا كان مجال ذات سابا ين واحد جدا صدوي أنت مدح ذن وانير يه وين باللوكل هرين أيه سوين لوجد درامي ود ooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Caawa wuxuuna imaatinka madaxda Gimbood Sabad ku soo beegantay waqti uu dalka ka jiro hirgelinta nidaamka oo hadafkiisu yahay isku darka nidaamkaas oo hadda si weyn u dhaxmushaaxay gudahaanba dalka Ethiopia mar hadaba arintaasii wax laga weydiiyey gudoomiyaha ururka Gimbood Sabad Professor Birhan Unaga ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay imaatinka uu dhulkiisii hooyay yimid babuzu ya hizb tagal babuzu waganoch dam babuzu watoch qoqa በኢሃዴግ ውስጥ ካለው የለውጥ ኃይል ጋር በመሆን የመጣ ይህን ለውጥ isbeddel kani waxa uu ku yimid dadaal badan oo ay horseed ka ahaayeen dhalinyaro u bareeray silic iyo saxariir iyo bulshada oo ka dhidhiday waxyaabihii lagu la kacay oo muujisay halgan kala gool ahayn iyo waliba halganki wada jirka ahaa ee gaaray darajada aan ka soo noqoshada lahayn ee nafurista ahaa